xilliga ay dhacayaan dabaylaha xooggan ee xagaagu waxa ay saameyn weyn ku yeeshaan kalluumaysatada. Haddaba xubno ka mid ah kalluumaysatada berbera oo uu ka mid yahay guddoomiyaha kalluumaysatada ee gobolka saaxil maxamed nuur xasan qadaafi ayaanu wax ka weydiinay dhibaatada ay ka cabanayaan xilligan ba-an ee dabaylaha xagaagu ay dhacayaan. arrinkaas markuu soo noqnoqday waxaanu doonaynaa waxaanu ku cabanaynaa daryeel la-aan. laashkayga baa wasaaradda ka hordegay, anigu waan mulkiilaha ka ahaa, waxba lagama qaban. joosankii biyaa lagaga soo dallacaya ma yaallo, shaadharkii dadkii badda gelaya loo gashanaya ma yaalliin, wax allaale wax qalabe haysaa ma jiraan. hadalladeedan dhowr jeer annagay wasaaradda u soo noqnoqday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynahaba in guddid xaqiraadiso annagana aanala waraysan wasaaradda, kalluumaysatadana aana waraysan. ma annagaa been sheegaynaa? ma wasaaraddaa been sheegaysaa? ma annagaa dayacan mise annagaa iska hadlaynaa? wixii dayacee kalluumaysatadu qabta waqtigii xagaagaa la galay waa la dhimanayaa oo waa la degayaa oo wax walba waa imanayaan. laakiin waxaa la doonayaa asbaabta in la sameeyo, qadarka ilaahay baa iska leh. laakiin hadday bilaa dhowr iyo soddon sano wasaaraddu bilaa asbaab tahay, yaadir waa mushkilad. halka ugu horreysa laga eegayana waa xafiiskooda, marka iyagii baa gurmad u baahanay, maxay gurmad noo fidiyaan? marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, aanu hore uga codsannay, onaba ka codsanaynaa, waar meeshii hoos ha naloo eego oo guddi xaqiraasa naloo soo diro, guddi madaxtooyada ka socoto oo madax bannaan ha loo soo diro. mar markaa kaayaga been sheegaya ha la arko, waanu dayacanay oo waanu dayacanay waanu dayacanay niyo. qolada maamulka waanu wareysanay, waxay noo sheegeen halkan laashkaagu uu dhaawac ku gaaray inay tahay meel caadiya, waa loogu talagelay xilliga dabaylaha inay istaagaan. maxaad ugu badweynta u geysan waday laashkaaga? halkan maan ku caariyan badweyntaan geeyaa, halkanna dabaysha ka dhacdama badweyntana ka dhacda. halkan weliba dhulkayla dhacaysa waa meeshii, waa marsadii weeyaan, mawjadu way jirtaa oo dhulkayla dhacaysa oo way jirtaa, meel walba u ka jirtaa mawjadu way ka jirtaa. taas wax laga murmi kara maaha. ee waxaa la doonayaa war wixii dhaca maxaa laga hortegi karaa? maxaad ii fidinaysaa? iminka johnson maan soo qaaday kbia wasaaraddan waxaan ka soo qaaday dowladda hoose, tuumbadii dowladda hoose, iskriimkii dowladda hoose, bismiskii dowladda hoose, dowladda hoose maan ku cararnaadee. wax gargaar mama wax hayaanba, ha fadiyaana ma hayaanba, qofka hadduu wixii hayo maba hayaba, iyagaa gurmad u baahanba. markaa wasaaradda ama wasaarad shaqaynaysa ha noqoto, annagu hadalka kama sinaysane, ama wasaarad shaqaynaysa ha noqoto, ama wasaarad magaceeda la waxay khusaysaa wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. dee imanka waxay u janjeersatay xanaanada xoolaha, kalluumaysiga waa laga tegey. haddaanu been sheegin ha la yimaado oo gobolku ha yimaado oo si ha la soo dira guddi xayraysa in ha la soo diro oo la waraysto warbixinteeda waxba nalaga qorinba, annagaaba been sheegayna. waxaad ka warataa xilligan oo kale waa kuwa laashishka wada tuban, kalluumaysadii wada joogaan, maxay saameyn waxay ku yeelanaysaa? imanka laash le laashka gamuurleegaba imanka badda ku xumaaday, ciduu gurmatay markii waayay qolo mareyn isoo badda ah, ciidamadaa badda qaado jabuuti bay geeyay nimankii, laashkiina bartii baa lagaga yimi. asbaabaha wax allaale u xidhiidhaan wasaaradda lala socodka ma jiraayo, gobolka ma jirto, g f la haystaa ma jirto, bahalkana g b s lagu arkaa meesha jooga ma jirto, wax allaale wax kalluumaysta intaa dalka la jooga loo qabtay ma jirto. niyow kuwii hore iyo kuwa dambatoona idinku waxaad tihiin ganacsato, waa shaqaysataan, idinka laftigiin intaas ku tagtaan maxaa wixyaa waxaa uga hortegi lahaydeen ku samaysan weydeen? waanu samaysanaa intaa awooddeeda waanu samaysanaa, awooddeeda wax ka baxsan ma samaysan karno. waa dagrarota dadkani maalgelintu sideed bilood imanka kalluun lama arag, sideed bilood khasaaru ku jiray, ciidda kama qabto, mar horey galeen ciidda kama qabto, ciddi maalgelin ma siiso, ciddi waxba ma siiso. dabcana sidoo kale waxaanu isna su-aasha lamid ah bulsha t v ay hordhigtay maamulaha shirkadda gamuur fishin suweer daahir gamuur oo isagana shirkadiisa xagaayadii ina soo dhaafay dhibaatooyin kala duwan oo lamid a tan maanta ay ka soo martay. qadartina way iska dhacdaa, tanaba musiibooyin dee ilaahay kuu sababay inay kuu dhacdo. laashkan wuxuu baxay shantii bishii juun buu baxay, markuu maqnaa meelaha isteed cisho ayaan tabay in laashkii maqan yahay. kabaadina waxaan sameeyey nin makaanigo noo shaqeeya baan la hadlan ku wari, bal laashkii wuu maqan yahay, bal dabaylana wuu jiraano, imika waa xagaa abaal ku jiraayo iyo dabaylo. markaa laashkii waana tabnay, kabaadina laashkii waxaan ugu soo sheegay inuu marayo badweynta, denna uu halkaa ijiinkii kaga xumaaday. markii ijiinku halkaa kaga xumaaday ayaa ciidamadii Mareykanka naafadii ay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen wan idinka nababaadinaya laash ka taga. taasina waa khalad inay laashkii iyo waxay ahayd inay isku jiidaan, amba ay la soo hadlaan ciidamada Mareykanka ay ku dhaahdaan waxaan ihaynaa dowladda u kaalaya. dan waxay sameeyeen
المكا حير كوحن كهلاي إذا ماذا بيج كي كله يهين يعني جبوتي كسكار كه إذا ماذا بدي جبوتي أيان كهلاي بيج كوجا دين هكا سان كهلاي إن إنفورميشن كي باش يدون تهاجم مرتي وانلا حيري حيقول هذا شغاله نيو نبات قبان سفارة هو رجني وطبعاً عشاء أيام هذا كهنا كرتينا يحكي كده بيا سوى حيرنا نقول هذين الحانتي دي نساسة نقول بقنت هاي تروح نبص تتنا وحويان وحان شيرين سكحنان وسارد ديو يأكل مستديو أيه شيرين مثلاً نيو بلدين أبو أرضا تاسع هو عني أنا يولي تيشيرين مثلاً حلاه هاي وسارد ده من جود للسمايا ولس كاشلا وحي مصيبة علينا نسق مدى وياسين شام علي تلفزيون كعالمي جاه بلش تي في مقالة بربرة.